بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال كسو دبا داو ايرو تي في يدل كينبا ملك استو الدنيا دا دعلا دا دكا جوكتان ملك استو يا حلك استو يدين تاي ومركلا يا برنامج ديني اسيد تحانها وقال سعتين ايرو تي في انت بدن نو يجيسو تبياني وا سوحفي افروني برنامج كينا مانتا اينو لا قيب سندونو بلشدا نغا داوانيسا دنيا دا دعلا دا waa barnaamijkeena ugu macdarnay garashada dabran. Garashada dabran waxaynu ku soo qaadan doonaa xubinteena maanta, iyaduna aanu ku axali doono ama isku dultaagi doono xubin aan ugu magacdarnay shintirsiga saadaasha geeska Afrika. Waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob haddii Ilaah yiraahdo. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa maxay abaalgudka uu leeyahay halgamaaga. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa waa maxay ama furitaanka sohdimaha maskaxeed. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena waxa uu noqon doonaa waadiga nafsiga walwaala. Saddexda qodob ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena garashada dabran xubintiisa shintirsiga saadaasha geeska Afrika. Haddaba aan isdul taago sababta aan ku doortay magac bixinta ama erey bixinta barnaamijka ee ah garashada dabran. Garashada dabran waxa weeyaan waa qaybtiisa labaad. Qaybtaana maanta aynu doonayno inaan ka hadalno waana arrin aan ugu talagalnay inaynu bulshada u iftiimino sida garaadkeenni iyo garashadeenni ay u dabran tahay, oo mar waliba aynu u nahay dad la kacaa kufa ama u caalwaaya xaaladda ay la nool yihiin ama xaaladaha ku gadaaman. Xubintuna waxaan ugu magacdarnay shintirsiga saadaasha geeska Afrika. Geeska Afrika waxay ku jirtaa shintirsi, yacnii waqti la sugayo dhinacay u dhici doonto la waa legan, weli shintirsi baa socda. Shintirsigaasina wuxuu mar walba kusii foogan yahay ama uu kusii turaanturoonayaa waxyaaba ay bulshadu weli ay u caalaadahay ama ay bulshadu weli fahmi laadahay. Marka barnaamijkeega inta aanu gundigiisa u gelin, waxaan doonayaa inaan hormarsado aaraartayda sida caadada ah. Aaraarta barnaamijkeena waxaan noqon doontaa habsami u socodka qowmiyadda Soomaaliyeed. Qoomiyadaha dunida dacaladeeda ku nool, qoomiyad walba waxay leedahay hanaan ay u nooshahay iyo qaab ay isu maarayso. Waxaa jira qaab ay wararka isugu tabiyaan, kuwa khaldan iyo kuwa saxan. Qoomiyadda Soomaaliyeed waxaa jira waxyaabo badan oo walaahow ah oo lagu soo dhex tuuray muddo qarniyo ah. Walaahowgaasi ayaa markaa maalin walba sii la xaadsada, abuurana jahwareer iyo qas nololeed iyo mid siyaasadeedba. Dhowr qodob ayaan marka ka soo qaadan doonaa waa jahwareerkaasi qoomiyadda Soomaaliyeed lidka ku ah ee habeen iyo dharaadba soo joogan. Qodobka koowaad waxa weeyaan kudka ku soo booda kobaca korriin ee qoomiyadda Soomaaliyeed. Kud waad garanaysana waa xanuun ka mid ah xanuunadii halista ah ee waagaa dadkeenna u la-aan jireen. Kobaca korriin ee maskaxda qofka Soomaaliga ah mar waliba waxaa ku soo booda xanuuno halis ah oo uu la ildaran yahay ama uu la barbaaro ama lagu abaabiyaba, halka qoomiyadaha kale ay dadkooga helaan barbaarin ku salaysan wadaniyad iyo isjacayl iyo walaalnimo iyo qarannimo ay seeska u tahay. Innaga mar walba qoomiyaddeenna Soomaaliyeed waxaa mar walba ku soo boodayo xanuuno halis ah oo oofaha goynaya. Waana muhiim qof waliba oo soo qoomiyaddan ku aftirsado inuu isweydiiyo maxaa u gaar yeelay arrimahan noocan ah. Talabaad oo isla qoomiyadda ummadda Soomaaliyeed lidku kuwa waxa weeye waa kani adeeg iyo dhiirigelin jiha ka weecin jiritaanka ummadda. Kani adeeg waxa weeyaan waa indha adeeg iyo dhiirigelin lagu wado jiha ka weecinta ama hanaan u fakarka ama qaab u noolaanshaha ummadda oo mar walba la jahwareerinayo. Dad markaa indha adeeg iyo dhiirigelin isku daqsaday, iyagoo indha adag ayay haddana waxay dhiirigeliyaan goor waliba qofka Soomaaliga ama qoomiyadda Soomaaliyeed dadka ku aatirsado in jihada ay doonayaan ama ay rabaan inay noloshooda u maraan ama wadiiqada in laga weeciyo. Ta saddexaad waxa weeye abaal ka dhac ay goor waliba dambarsadaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed intii ay noolaayeen waxay ahaayeen dad abaalgud leh, abaal leh, abaalgunda leh. Waxay ahaayeen dad soo dhaweeyey kumanaan iyo kumanaan muhaajiriin ah oo ka kala yimid
جزيرة عربتا يو برجة ده يو ودمادا لسكويرة هذا إنديان أوشيان كلسكويرة سيد إندونيسيا يا ماليزيا جزيرة اللي مالديفيس إلا تركي وهي هاي دت سود وهي دت كي حتى مركي سلطنة دي أما أميرة دي إسلام كي أندلس إيه بربرتاي دت كي سود وهي يا هاي وهي هاي ولي قد بدت مجنن له مرت صار له لكن مر ولي بو يا درار ولي بو يو جو ولي بو واحد جرا أبالك دع لغو هاي دت كي سومالي ده abaalka dhacaasi oo mar waliba ku sidkan xaaladda markaa taagan mar waliba oo qofka Soomaaliga ruuxu abaalka u galay oo islahaa maantaad abaalka uu gudi maantuu noqon qofkii aad shalay duufka ka masaxday ee aad duuf afka ka bi'inaysay maantuu qof noqon wuxuu noqdo qof ugu horreeya ee wareema ee oo faha gooya kaas afraad ee qowmiyaddani ku soo yoocan ama ku soo foogan waxa weeyaan waa doorroonaanta dalalkeenna doorroonaanta dalalkeenna oo aan duugoobin iyo jirdid mar walba lagu hayo dadka Soomaaliyeed tan iyo intii aan jirnay ummadda Soomaaliyeed ee jirtay qarniyo iyo qarniyo iyo qarniyo iyo qarniyo dalkeenna iyo dalalkeennaba waxay ahaayeen mid doorroon oo mar walba loo soo hiliilayay qaayaha uu leeyahay iyo halka uu ku yaallo iyo macdanta dhex eegaagta iyo saliidda iyo xoolaha ku nool iyo dadka yacni qiimaha badan laba mid wuxuu ahaa doorroon oo mar waliba yacni la isku dayayay in la xaalufiyo maskaxda dadkaasi lagu hagayo doorroonaantaasi waa midda mar waliba sababta in gaalaya islaamba ay u soo hiliilaan inay noqdaan kuwa qabta majaraha lagu hago bulshada Soomaaliyeed doorroonaantaasi waxaa ku sidkan oo ay la soo taagan yihiin dadkaasi soo naqraacaya ama soo hayi raacaya jirdid ay u hayaan qowmiyadda Soomaaliyeed dad doonaya inay dalkaaga manaafacsadaan dad doonaya inay kula heshiiyaan dad doonaya inaad martigeliso oo haddana qowmiyadnimo ku diidan qowmiyadnimo ku nacab weeyaan qodobka afraad qodobka ugu dambeeya ee isla arrintani araarteena aan ku daafuray waxa weeye saadaasha iyo rajada ummadda Soomaaliyeed oo goor walba la midabeeyo saadaasha iyo rajada bulshada Soomaaliyeed ay sugto oo mar walba la midabeeyo mar waliba waxaa la mariyaa midabo aad u foolxun ama madow ama daamur ah ama aan laga dhex arki karaynin waxna laga dhex aqrisan karaynin sababtoo ah saadaasheenna waxaa ku maran dadyow mar waliba aaminsan inaysan loolan kula geli karin laakiin isku dayayo inay khaldaan qof ahaantaada halka aad ku arorayso halka salkaagu yahay iyo jiritaankaagi hore wixii aad soo martay shanta qodob iyo qodobo boqolaal oo mar kale aan ka hadli doono ayaa mar walba lid ku ah noolaanshaha qoomiyadda Soomaaliyeed waana muhiim qof walba oo Soomaaliya inuu isweydiiyo qoomiyadnimadaada maxaa hagaasiya maxaa hoos u dhiga maxaa saban waliba turaan turooyinka ugu wacan inuu ruux walba isweydiiyo waa mid waajib ku ah inta haddaan kaga gudbo oon u gudo galo gundhiga barnaamijkayda waxaan doonayaa inaan ku soo durko murtida ee bafurka barnaamijka uu ah murtidan waxaa la yiraahdaa ama waxay tahay quruxda iyo qabka ruuxa Soomaaliga ah waxaa qalca ama dila waa qabyaaladda qofka Soomaaliga qurux iyo qaayo iyo qiimo kasta uu leeyahay waxaa dilayo ama qalcayo waxa weeye waa qabyaaladda qabyaaladdana waxaa bakhti afuufa amaba dee noolays u ah dadyooga aan ka soo hadlay ee qoomiyaddan lidka ku ah waxaa jira tusaale ahaan shimbirka loo yaqaano daa'uuska daa'uuska waa mid ka mid ah noolaha ilaahay u abuuray kuwa ugu quruxda badan shimbirka daa'uusku qaayihiisa waxa uu siiyey kibir iyo qab iyo islaweyni maadaamuu yahay wax aad u qurux badan cod cajaayib oo halaasi ana leh laakiin dhibaato waxay ka joogtaa dharaarta uu arka nabarka xundhurta hoosteeda kaga yaal dharaarta uu nabarka arka daa'uusku qabkii iyo qaayihii iyo quruxdii uu lahaa halkaasi ku baabaadaa qofka Soomaaliga maanta marka wuxuu noqday qiimo kasto iyo qara kasto iyo sharaf kasto iyo himilo kasto leeyahay waxaa qab dilaya ama qab jabinayo waa qabyaaladda maxaa seesu ah waa cadaalad darro waa sinaan xumo
وسد برسين ومرن حبابين انت او ولا هو انا يا صد او دحفديا انت ادانك يا غدبو اون برنامج كيجيا غراشودا دبران حبينتينا شنترسيغا سالاشا جيسكا انو سي كوسي سوقو قودبكو اوغو هوريه اي ان كو فوريه waxa weeyaan waa maxay abaal gudka halgamaaga dagaalkeena waxa soo maray halgamaa aad u fara badan oo halganku waa sadka ruuxa Soomaaliga ah halganku waa hoodada ruuxa Soomaaliga ah dhulkeena qaab ahaanta u sameysan yahay ayaa qaab halgan ah waxaana u sabab ah inuu halga ka jiro dhibaatooyinka iyo walaahooga goor waliba lagu hayo qoomiyadda Soomaaliyeed maxay taa marka halgamaa marka aanu ka hadlino halgan ereyga erey bixin marka dib loo raaco waa hal goor tuur dabadeedna noqo soo noqo haddana marka la tuur waa hal goor tuur dabadeedna halgamaa ayuu noqonayaa wuxuu noqonayaa kii goor waliba u darbanaa inuu dagaalka ku jiro marka halgamaaga oo ruux iyo dumarba ah waa maxay abaalgudka uu leeyahay abaalgudka halgamaagu ma in xil la siiya ma in gunno loo qoraa ma in la dhaqaaleeya anigu waxaan aaminsanahay shaqsiyan ma aha intaaba ma aha way ka weynta abaalgudka halgamaaga waxaa buddig u ah amaba sees u ah kamira dhalinta hadafkii uu nidarka ku galay ruuxa halgamaaga ah ruuxi gabadh iyo wiilba ama dibadha ka halgamo ama qalinaa ku halgamo ama cudud iyo qoriha ku halgama waxaa buddig u ah kamira dhalinta hadafkiisa uu nidarka ku galay in laga mira dhaliyo waa qodob koow qodobka labaad wuxuu noqonayaa awdidda dabaylaha jaan ee dhiilada xambaarsan qofka marka uu soo guryo noqdo halgamaaga ah oo uu ku soo noqdo dagaalkiisii dhulkii uu nidarka ku galay oo u dagaalamo u dhaawacmay u dhibaatooday kayntu ugu jiray jirta u gashay timihii ugu baxeen uu jirkiisa yani uu kala mustugo inuu dhaashado halka asaagii ay dhaashanayeen oo kareem ismarinayeen marka uu soo noqdo waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye oo ka mid ah nidarka uu galay oo laga rumeeyo kow labo awdida dabaylaha jaan maxay soo ridayaan ama maxay keenayaan ama ay soo waaridayaan waxay soo waaridayaan dhiilo iyo xumaan qofku maadaama uu kaynta ku jiray uu soo guryo noqday waa inuu markaa laga ilaaliyo ama uusan dhagihiisa aysan maqal dhaayihiisuna arag wixii uu marka horeba dee uu naftiisii yani u hadligayay marka dabaylaha jaano la owdo waa qayb saddex waxaa qayb ka ah dayid qalbiyeed qofka qalbigiisa la dhayo qofka marka uu dagaal galo waxaa ku dhaco waxyaabo badan oo nafsadiisa ay la nooshahay baa jira qofku marka wuxuu u baahanyay in qalbigiisa la dhayo qalbigiisa qofka see loo dhayo waxaa loo dhayayaa aramida oo qofka uu ka fogaado xasuuqii iyo dhibaatadii loo geystay ummaddiisii bulshadiisii waalidiintii dadkii ku xeernaa dadkii isku istirka ahaayeen intaasiba oo qofka laga dhayo oo laga nadiifiyo qalbigiisa si uu u noqdo ruux markaa hayin u ah nolol cusub oo ambaqaadkeeda oo markaa isaga uu mas-uul ka yahay waxaa kaloo iyadana buddig u ah in la isu furo gacal isku ooman dadku Soomaaliyeed waa gacal iyo xigaalo iyo walaalo iyo wiil iyo abti gacalla marka isu ooman baa jira oo waayuhii waqtigu kala xiriiray oo gumaystuhu uu kala xayndaabay in marka la isu furo waa qayb iyadana aada muhiim u ah waxaa kaloo muhiim ah gayaanka isu olala dadka la yiraahdo iyaguna in oodda laga soo qaado ugu dambeyn cidadka ku xeeran oo dhan oo markaa ah xigaaladii aan ka soo hadalnay iyo dadkii walaalaha ahaa iyo dhammaan ciddii ay wax wada wadaagayaan waayo dadku iyagoo xataa halgan ku wada jirin ayaa waxay leeyihiin dareen wadaag dadku waxay u wadaagaan siyaabo badan ayuu dareenkoodu isugu xidhanyaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtay halganka wuu soo socday markastoo halgan uu jirayna dad baa ka soo horjeeday halganka Soomaaliyeed ee cadowga lagula dagaalamayay haddana waxaa jiray dareen markaasi mar waliba isku soo feenaya ama isu soo dhoweynaya kuwa diidan halgankan lagu jiro waana wax dabiici oo aadamaha ka sameeyay qodobka marka koowaad ee ah waa maxay abaalgudka halgamaaga inta ayaan kaga baxaynaa waxaan u gudagelaynaa qodobka loo yaqaano furitaanka soohdimaha maskaxeed
sida aanu ka warqabno ama sida qaalibka aba gumaystuhu kolkuu dhul dagaalkii la yimid wuxuu abuuray sohdiba maskaxeed. Sohdiba maskaxeedkaasi bulsho isagoo u marayo wadiiqo kasta oo marka uu ku suuragelin karayo si ay u noqdaan dadkani dad aanan is-ogoleyn, oon isjir ogoleyn, oo ilaa iyo inta ay jiraan tabasho iyo cabasho yacni isla soo hortaagan. Gumaystuhu waa uu darsay ama uu qaybay inta uusan bulshooyinka caalamka uusan ku fidsamaynin waxa loo yaqaano gumaynta. Gumayste waa gumeeye, qofka haddii la gumeeyana wuxuu ka tagaa qof ahaantiisa. Markaa gumaystuhu sohdimaha uu abuuray maxaa ka mid ah? Kow, sohdimaha uu abuuray waxaa ka mid ah kuwan soo socda: abuuridda mushkiladaha aanan xalka loo helin ee lagu dhex tuuro dhaqanka, caadada, isfahanka, midabka, luuqadda dadka markaa meel ku wada nool. Dadka meel ku wada nool mushkiladahaasi haddaad maanta u fiirsato waddamada caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, waddan waliba waxaa jira mushkilado laga abuuray. Tusaale ahaan, waddanka Suudaan oo kale mushkilado diimeed baa laga abuuray, waxaa laisku haystaa qaab diimeed ayaa laisku haystaa. Waddamada qaar haddaad galbeedka Afrika aado sida Nigeria iyo Togo iyo Benin iyo Cote d'Ivoire iyo Senegal iyo haddaad aado, waxaa la abuuray mushkilado afeed. Waxaad arkaysaa qof Senegali ah oo luuqadiisu ama luuqaddu u dhashay ay tahay inuu ku hadlay ahayd luuqadda loo yaqaano Wolofka, oo lagu abuuray ama lagu anqariyay inay luuqaddiisu tahay Faransiis. Waxaa isdiidan dhaqankii iyo afkii iyo luuqaddii lagu soo dhex tuuray. Mushkiladaha marka gumaystuhu uu qaaradda Afrika dhex dhigay waa kuwo ilaa maalinka maanta la holin laaya, ilaa aynu maqalno dadyow ku yacni tilaabaya gumaystaha sidii uu dhigay ama sidii gumaystaha uu inooga tegay ayaa sahlan ama ugu fiican inaan u noolaano. Sida kale, qodobka kale waxa weeyaan yegleelidda madayaasha beelaysan ama gobolaysan. Gumaystuhu wuxuu yegleelay ama uu dhigay madayaal ama xadad beelaysan oo uu yidhi qabiil waliba waxa uu leeyahay halkaa, seerahaasi kama gudbi karo, waa seera gows buu noqonaya hadduu halkaa u gudbo. Waxaa kale uu abuuray mada goboleed, iyaduna mada goboleed iyo mada beeleed labadaasiba waa kuwa maanta weli aan la baaxad degayno. Waxaa kale sidoo kale uu si darantooriya uu gumaystuhu u abuuray in uu dadka ka dhaadhiciyo lahaanshaha waxa la yidhaahdo inuu ka maqan yahay. Bulsho badan oo Soomaaliyeed waxay ka dhaadhacsan inaysan waxba noqon karin, waxaa ka dhaadhacsan inaysan hormuud noqon karin, waxaa ka dhaadhacsan inaysan caalamka la jaanqaadi karin. Sababtaasi gumaystaha mushkiladuhu abuuray ayaa kow ka ah, oo wuxuu dadka ka dhex saaray ama uu dadka tusay wax aan jirin oo walaahow ah, isagoo u diidan lahaanshaha inay hantaan. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna garashada dabran waxaanu ku soo qaadan doonaa qodob ah waadiga nafsiga walwaala. Waadiga nafsiga walwaala, doox ama tub nafsi walwaalaya tuu kusoo hormaro waa wax ajaa'iba. Tan iyo burburkii qaranimadii ummadda Soomaaliyeed waxaa dhacay ama la isku dayay waxyaabo badan oo marin habaabin ah oo loo geystay bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga soo galay dhinaca dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo midabka iyo wax isu ahaanshaha. Waxaa bulshada Soomaaliyeed lagu soo dhex daajay dadyow ama qoomiyado kale oo walfiya ama balkiya waxyaabo fool xun oo dadka Soomaalida aysan geyn ama aysan geeyaanba u ahayn. Waxyaabaha noocaas ah waa kuwa mar waliba qofka Soomaaliga ku fura tashuushka. Waa kuwa social media marka aad furto aad arkayso dad aan u hadlaya siyaabo cajaayib ah oo xaqiraya ama dafiraya dadnimada iyo qarada iyo qiimaha ummadda Soomaalida ay leedahay. Waxaanu aragnaa dadyow aqoon sheeganaya oo xaqiirsan ama dafirsan ummaddan Soomaalida inay tahay ummad guun ah oo degalkan Ilaahay uu ku manaystay, oo halkan ay ku noolaayeen inta iyo laga soo bilaabo ilaa duufaanka guurkii Nabi Nuux calayhi salaam. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha muhiimka u ah inay ummadda Soomaaliyeed ay isweydiiso. Sidee ku dhici karta qof inuu ku dhiirado inuu yidhaahdo dalkayga waa dal aan jirin, waa dal dib u socod ah, yacni inuu qof caayo milgihiisa
inuu qof ku dhiirado inuu wax ka sheego hooyadii iyo aabbihii ilaa qofka dalkiisa. Waxaa la yidhi dad caay iyo dal caay ayaa dad ugu liito. Ruuxa dalkiisa caayaya ama dalkiisa dib u socod la doonayo waa ruux mutaystay ama ruux ku dhiiriday inuu hooyadii iyo aabbihii aflagaadeeyo. Waa adiga nafsiga walwaala, kacaankii wayaanaha nimanka la yidhaahdo Tigre ay abuureen 30 sano ku dhawaad maanta xilli laga joogo. Kacaankaasi wuxuu ku dhisnaa jirdil iyo barakicin iyo kufsi iyo xadgudub bini'aadan loo geysto ummadda Soomaaliyeed. Kacaankaasi waxa uu kala irdeeyey qoomiyaddii Soomaaliyeed ee degalka geeska Afrika camiraysay ayuu kala irdeeyey. Wuxuu ahaa kacaan aanan naxin oo isticmaala kaadiriin Soomaaliyeed oo mannaxayaal ah oo keenada afka keena afka ku wata. Kacaankaasi turaanturooyinkiisa marar hore ayaanu ka hadalnay barnaamij baa jiray aanu magaalada London ku qabannay oo anigoo ka qayb galay barnaamijkaasoo lagaga hadlayay isbedelada iyo siyaasadaha sirgaxan ee geeska Afrika ka taagan. Wadbad meesha aan ka jeediyey waxay ahayd in uu dildilaac galay nidaamkii ama kacaankii wayaanaha. Dildilaacaasi oo dawaarkiisa ee habeenba qayb sii furfurmayso, dildilaacaasina maanta waa ka dhacay, waa ka maanta yacni ilaa waxa weeyaan waxa loogu yeeray Ethiopia ama nidaamkan Abbasidiya waa nidaam aan jirin oo gacan ku rimiso oon hore u sheegnay, laakiin waa nidaam sameeyey isku qasab. Waxaa la isku tolay qowmiyada aan islahayn, qodobadii ama qaababkii la isugu tolayna waa kuwan maanta isdiidanaya katii kala socda. Marka qodobka ugu dambeeya ee waadiga nafsiga walwaala maanta waxay dambarsanayaan kacaankii wayaanaha meel uu joogaba shalay iyo inuu ka qoomameeyo waxyaabihii uu sameeyey, waxaase weli loo caalaa yahay eelkii uu ka tegey. Muxuu yidhi ninkii ayax dhowre eelna, muxuu yidhi ayax tag buu yidhi eelna reeb. Eelka wayaanaha uu ka tegey waa mid weli habdhaqanka nolosha dadka Soomaaliyeed weli dhex jooga oo isku diraya bulshooyinkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa, beelihii Soomaaliyeed ood wadaagta ahaa labadii qof ee siyaasadda. Ilaa waxa weeyaan siyaasaddu waxay leedahay waqti, qofka siyaasadda waqtiga uu ku jiro haddaad isku qabataan oo uu siyaasadda ka haro ama uu dibadda ka tago, qofkii noloshiisii iyo qofnimadiisii way sii jiraysaa. Laakiin waxaad arkaysaa abuuritaankan wayaanaha waxyaabaha uu abuuro waxaa ka mid ah nacaybsho dadkii Soomaaliyeed lagu dhex tuuray oo social mediaha qabsaday oo beeliba ay beesha kale xaganayso oo beeliba aysan beesha kale waxba u ogoleen. Waxaas oo dhan waxa wado waa waxyaabaha aan kasoo sheekeynay ayaa sal u ah, waayo waxyaaba waxaa jira bulshada Soomaaliyeed eedan caado u lahayn caalamka bulshooyinka marka la baarayo ama la darsayo. Waxyaaba waxaa jiro aynan diiwaanka ugu jirin, waxyaabaha aan diiwaanka inoogu jirin oo dhan ee maanta sunsumaya ee sidaa u dhex socda geeska Afrika waa waxyaaba dadjooga nagu soo dhex tuura ee abuureen. Intaa ayaan markaa kusoo gunaanadi doonaa barnaamijkayga aan ugu magac darnay garashada daqran xubinteenna shintirsiga saadaasha geeska. Waxaan markaa gunaanadka raacsanayaa baaq aan doonayo inaan u jeediyo dadka Soomaaliyeed. Baaqan ka koobaad waxa uu ku foogan yahay si Soomaalinimo ah labada beelood ee walaalaha ah ee dhal iyo dhasheed ah ee diir wadaagta ah ee ood wadaagta ah ee tala wadaagta ah ee qarniyo meel wada yaallay ee isdilaya. Labada beelood waxa weeyaan waa beesha Jaarso iyo beesha Geri. Waa laba beelood oo taariikh badan leh oo wax badan ay ka dhexeeyaan oo u baahan in ay joojiyaan si bilaa shuruud ah dhiiggan daadanaya. Labada beelood kama maarano dadkoogaas le'anayo. Waxaa inagu socdo wax loo yaqaano tartan ama loolan qoomiyadeed, tarango ma kareenno intaa wixii ka dambeeyo. Marka waxaan leeyahay labada beelood odayaashooda iyo aqoonyahankooga iyo dadka ehelka u ah ee deergaradkooga ah inay joojiyaan shuruud la'aan, sababtoo ah shayaadiinta kuwa u adeega ayaa ka dhex shaqaysta in dhiigga ummadaasi la daadiyo. Waa waxyaabaha lagu ragaadinayo in Soomaalidu ay himiladeeda dib u habato. Waxaa kale oo doonaya iyagana inaan baaq taageero u diro beelaha degan gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Mooyaale, gaar ahaan beesha Gare oo uu ku socdo dagaal isirsifayn ah. Dagaalkaas isirsifaynta ah
ومد قف كسته أو سومالي اللوبة هي إنه كقيب قاتو وحويان ما أنت لو حيدو أن بريسو قوي سويان دجال كسته أو سوماليات مرك رير لقول لقو خلعه أو لقو بابيو أو لقو بركعيو أو لقو دعوضو بري وحويان كان كل حيجو أيوم بعدنا سوق قوي سنيو مرك وحلوبة هي هاي إن يقول مين نمدو نولاتو ومين نمدو وحان نولايس أوه إن لو سوهي ليو لو سوهي البدريرو talada wanaagsan la isasiiyo ruuxa qaldan la iska qabto taas qoomiyadnimada noolaynayso qoomiyada Soomaaliyeed waxa ay sii jiri kartaa ama ay adduunka yaani ay ugu sii dib ugu sii noolaan kareysa iyadoo aruurisa oo isu keenta hal doorkeeda kana tashata ayaha qoomiyadnimo inta ayaan ku soo afmeeraya barnaamijkayga garashada dabran oo aad kala socoteen Iro TV waxaan idin xasuusinaynaa wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan iro@gmail.com subscribe de si aad u hesho macluumaad badan oo aad u jeel qabto ogaanshaheeda intaa ayaan ku soo afbeereynaa waxaan idin kaga tagayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.